السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي ونكسان دابا ديال كسو دابا برنامج كافلام تود كدابا تان تلفزيون كرسمي مقالة أمريكا قد بدأ برنامج كمان تقصو قادة دورنا وحا كمي دا فيلم سوصاري أسد كمار أو إيدي ملو سجيدي وحسو كلي برنامج كاد كود دابا دونتان بوليس كمومباي أو سوية أمان كمنات منتشر أو أسنا خورا فيلم دا سوصارة إي بوليوود كا يقولي بوحان كمغنين أتريشي دا لغو مغعاو كريد سرن او ينا اهد عبدالرشيد وحكي جاي سيفرين كان لغو مغعاو عدو براش او دليي بوق ايو صباحر بضان دادك فيلمان تداودا اسلامار كان دادك بضان اي مظاهرة دي سمين سيدو دو جي فيلم كاسي مدو سدح مالين قدو دا او ينا ارين تاسي كالا شيء ايان برنامج كوسو قاد دونا كوسو دبادا مركلة اي برنامج كافلام تاب انا خوب بلاونا بوليس كا مقالة دا مومباي ايا امان كي سوغا ايا منوات منتشر او اه فيلم قراء كاسو سمين فيلم كالوغو مغعاو عبدو براش أنت كذا بس كذا مركي قار كم تعرض كسر هرجيدة أي شر جاهد خبتين إذا مركا لوجا عن جبي دل بوليس كمومبا يا سوي يا أمان كقراءة أدي براش مانوج منتشر كذا عن جبات دلا مرن أي كو حيران سوير كفيلم كا بوليس كمومبا يا قاضي طلاب دق دق استنتي حير أي سوي يا أمان كقراءة مانوج منتشر إلى حير الفيلم كا أدي براش كذا مركي يسوي داركتر كا أم راود أي حير عن جبات دلا دیوید به لحاظ سر جدید فیلم که برخاباس ای ودان صرف علاقه کریتی سرن ایا دلیلی ولع قوا بدبادا منتشر یکو لغت جوای مران کاسی و حمله رو کرد دوبن ادال که اهل لغو به سبزه قراغا و حنا بربر سعود دیوید بحیو این مدت صدح معلومات جدید اهل لغو ممنوع فیلم که انتی او سعودی غلاسه بولیس کمون با ایا دوبه هذل که منتشر استقو که هذل یا ولع ایسی حقیقی انتی در انتی سا ورئيسي إلي يلتي ANI News مانوج منتشر أيا لو داقي أوجدادة كتن بيسا أدي براش يسوغ أوجدادي سو أي تايم جيركا سو كوريا لوسو بانديو جيسيا دابتا أي سانتان أو أهرونتا إيو حبرد هندوغا وحو يري أوجدادة وحا إهات إم جيركا سو كوريا آن أصو بانديو جيسيا دي رونتا ها أي سانتان وحانا جيرا ديدمو شام وحادلا أو خجرت فيلم كا وحانا لبدري دونا حديدتك إسان جعلين قيبها قاركوت ومسؤولي ده إلان هقا جنو ولي وحان كوكو جرنا واربحينا دي كوساب صنا فيلم كا أدي براش إلا سيدا إلاحي طوان كبشان جون إيا ينو كوجرنا أتريشادة فيلم كا سجيري سيا وينا لغو مقعو كريد سانون إيا ينا كا شاي فيلم كا خيب ديسي واناكسان إيدو جيشي waxay bartayda internetka ay soo dhigtay taageerayaasha filimka oo sabaxan ii dabaaldeg sameynaya xilligii ay daawanayeen warbixin waxa arintaas ka diyaariyay Saalax Fanbroj inkastoo ay dhaleeceen jirto Kriti Sanon waxa ay wali rajo ka qabtaa oo waxa ay xoog ka helaysaa taageerada iyo dhiirigelinta ay hesho Barbaas iyo Kriti Sanon oo filimkooda aad loo wada sugayay ee Adi Buraash ayaa si weyn loo hadalayay tan iyo markii la sii daayay 16ka Juun filimkan oo uu hoggaamiye ka ahaa Amrat ayaa markii hore lagu hareereeyay xamaasad iyo rajo weyn si kastaba ha ahaatee waxa ay markiiba isku aragtay in ay dhaxda u gashay murno badan oo u dhaxeeya baaqyo ah in la qaadaco ilaa hanjabaad dil ah iyo xitaa mamnuucida filmka inkastoo ay xaaladu kacsan tahay Kriti Sanon waxa ay go'aansatay in ay diirada saarto dhinacyada wanaagsan waxayna muujisay sida ay ugu faraxsan tahay taageerada ay heshay iyada oo ay wili taagan tahay dib u dhacyada Kriti Sanon waxa ay qabsatay baraha bulshada isniintii waxa ay wadaagtay muuqaalo taxana ah oo ay soo bandhigtay falcelinta daawadayaasha markay daawadeen filimkan goosgooska ayaa soo jiidatay reereen iyo daawadayaasha kuwaas oo loo arkayay sawaxan iyo sacab badan xilliyada muhiimka ah ee filimka film soo saaraha lagu magacaabo Asid Kumar ayaa lagu eedeeyay inuu sameeyay tacadiyo la xiriira kufsi Poliska ayaa bilaabay inay diiwaan geliyaan qaar ka mid ah kiisaska lagu soo eedeeyay. Poliska Mumbai ayaa qaaday talaabo muhiim ah oo kaga jawaabayaan cabashada farxumeenta laga gudbiyay soo saare Asid Kumar Modi iyo madaxa howlgalka Suhali Ramani iyo soo saaraha fulinta Jatin Pachak. Kiis ayaa laga diiwaan geliyay saldhigga booliska ee Powai kadib markii Atrisho Ana oo la xiriirinayo bandhigga ay eedeymo culus u soo jeedisay eedeysanayaasha sida ku cad warbixinta ay soo saartay ANI oo sheegtay in si degdeg ah wax u qabanayeen booliska magaaladu wuxuu sameeyay baaritaano hordhac ah oo ku saabsan arrintan kadib waxay diiwaangeliyeen warbixinta xogta koowaad ee hoos timaada qodobada 354 oo ah weerar ama xog damdi ah oo loo geystay haweenay iyadoo ujeedadu ay tahay inay ka caraysiiso xishoodkooda iyo qodobka 509-aad oo dhigaya kelmad tilmaam ama far loogu talagalay in lagu aflagaadiyo xishoodka dumarka ee xeerka ciqaabta India
dibanaha oo aqoonsigeed loo qariyay sababo sir ah ayaa ku sheegtay cabashada inay qayb ka tahay musalsalka TV-ga ee sida weyn loo daawado 15-kii sano ee la soo dhaafay. Dhacdooyinka kufsiga lagu eedeynayo sida ku cad cabashada waxay dhaceen inta u dhexeysa sanadihii 2021 iyo 2023. Nooca ay faahfaahinta dhacdooyinkan laguma sheegin xogta lahaayo. Arrintan ayaa soo xoogaysatay kadib markii atriisho hore oo jiraysay musalsalka lagu magacaabo Trag Mehtaka Olaad Teshma oo lagu magacaabo Geneva Ministry Bansiwali oo duubtay hadalkeedii booliiska Mumbai isbuucii hore oo ku saabsan eedeymaha iyadoo u gaarka ah ee xadgudubka galmada ee ka dhanka ah wasaaraha Asit Kumar Modi. Kiiskan isugeynta eedeymaha ayaa kor u qaadaya walwalka weyn ee ku saabsan jabiga shaqada ee bandhigga telefishinka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aflaamtood ka daawanaysaan telefishinka rasmi ee magaalada markaas. Salax Fanbroj ayaa barnaamijkii noo farsameynaya islamarkaana ka qaybgalay. Cabdixakiin Ismaaciil ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Maxamuud Cabdiqaadir Nabad ilaa socodsiinaya tan iyo kulantayn dambe. Intaan barnaamijkan la mid ah aan hawada kuwada kulmi doono akhyaartan daawanaysa dhammaantiina waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.